بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ما أنت ودرس جاني السديدات السلسلة دي أني كساب سنيد كتدبر كقرآن ككريم كفهن يكو عمل فلك قرآن ككريم ك وأنا دروستي أو سوق مقابية مسجد التوفيق بشا رمضانك درسي نوى درسي سيداد مانت نوى مالين من جمعة ها وحن نكسو هذا إني درسي مالين تي دويتة وحن نكهذا لنا إن الضونك وح أو سمايو أعماش قوة وين سيدة صالحان أركان الإسلام كأوكله إنه قف كن نقض مرك هو مسلم لا إله إلا الله محمد الرسول الله كلمة توحيد من كل واقع إنه أودين إنه الله يوافقه ما هنا صلاة وقتين كذا يجود الشدة إنه أودين إنه الله يوافقه ما هنا رم سدوا كله زكاة بحين تذا صونك حاجة تجتانك وحاسون النمان إنه الله سبحانه وتعالى وافشين فوافجين تعلق أي مركا أي كسوغانتاي مركا وح والبا ووقفك السمايو إلهي بها المركاس كوافجيه هذا بو فيرسا والعليال كوا عكسي السماي كوا إيهو إلهي سبحانه وتعالى فضيت صدي إلهي سبحانه وتعالى كوا دبو قدق عبادته إيه إني لي ما دان إلهي وح أو جعلي هاي ما هاي كسو جيهين حالة ضياعة إيقو النسيهين حالة النسنة ويكود حسو جيهين حد قد منه كسو جيهين. الله سبحانه وتعالى قرآن كوح كويل في سورة الكهف عيد استيد العتناد ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا ها قفك مركاس إساقو إلهي حقي سأن راعين وقف حد قذب إيالون سنان كسوغان مركان محويها مركا وقف إساقو لنصن حد قذب كسوغان ها كوا صوكالي إلهي سبحانه وتعالى قرقار كيسا مهلان ها إيو إن أي عبودية دا أما عبادة أي حقيجيان هدبا أدونكو ها صح دي توصني إلهي حقي سوء قادة ولا ليال لا ينتظر من الآخرين جزاء ولا شكورا ذاتك كلام أبا المر يمها النقة مسوغو بل وحو إلى هذا عمل كاوناك سنين سميي وإلهي وافجين تيسا أنو قوان سميي أنو أود مليهن لكن إلهي بأي وافجيي واح قلد أحيي واح فضليون لاهي مجرو لكن أرن كاسي أولا وآخرا وحنو سميي إلهي درتي إلهي بان إوافجي مركا هدو قفك منزلة دا قارو داتك كسوغي مايو مهنق إيا أمان إيا وينين إيا إنا مقعيسة شاك شاقان إيا إساقا إنا كورو سوقادان إيا وحي مركا وحي الله المالا ها إلهي وحرنا يعني إلهي من أبال قد كسوغينا إلهي أيو أبال كيوغو يهي ها سيدا أي رسوشو أي لهايين يعني أجر كيغو أما مش قايد ضيدو إلهي بكور كيسا مركا أي تاين ها هدبا مركو قف هدي قفكو أو داد وناغا وقالو هبا النقضان قرابو أما داد كلابا هالنقضان أدوح عبالو قشي هداد كدر ينتجفاء إن عديد كردي بيان ويكاجي سنيان وينوكو احترامينين وإحسان كأدو سميسي يفضل قاقي أين إيجين ها كواس أما هذا قرابة أما كوفق بها النقضان هي قفك وناك سني إساق وحا وحبا وما أركو واي وحا شيق أو سمي وحا وي إلهي سبحانه وتعالى درتي ها مركا إيقنا عمل كودة أيوم بيليهين ولا ليال سيدو كلام وحيالهاني يعني وحقفكم مركا عرنا يا أنوغو إلهي سبحانه وتعالى أمبان وحكر الجينية وحكر ربا
arrinkani wuxuu sameeyey ilaahay dartii. waxa ay dadku sameynayaan ee waxa weeyaan in wanaagii uu sameeyey waxba laga soo qaadi waayo isagu culays ku noqon mayso, waxa iyagu marduudkoodana isagu mid u hanqaltaagaya maaha, waayo kaasi haddii uu sameeyo waa arrin khilaafsan ikhlaaska. waa alla subxaanahu watacaala qur-aanka muxuu yidhi innamaa nutcimukum liwajhi illaah, markuu ammaanayay kuwan wanaagsan maxay yidhaahdaan waxaan idiin quudinaynaa un ilaahay wejigii, laa nuriidu minkum jazaa-an walaa shukuura, idinka idinkama rabno wax abaalgud ah iyo mahadnaq ah. haddaba walaalayaal, arrinkaasi waa arrin muhiim ah in qofka uu saa uu ku baraarugo. markaas haddii xaaladda aad gasho oo xaalkaagu sidaa uu noqdo ood mansiladaa gaadho, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan, noloshii ambiyada iyo dadka shuhadada ah iyo sidiiqiinta iyo dadka aan ilaahay weydiisana leenahay maalintii 17 jeer in ka badan, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa amarka aan weydiisanayno. waayo wuxuu og yahay qofku in alla subxaanahu watacaala uu yahay ka gallada keligii leh. alla subxaanahu watacaalaa qofka loo shukriyaa inuu keligii yahay. waxa uu acmaal wanaagsan uu sameeyena in ilaahay subxaanahu watacaala keligii uu waafajiyey, wuxuuna ilaahay weydiistaa inuu ka aqbalo. sida u weyaan qofka xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ilaahay ayuu mahadiyaa, ilaahay ayuu markaa weydiistaa waxa uu sameynaya inuu ka aqbalo. wayu'khadu min haadihi alaaya, sidoo kale aayaddan walaalayaal waxaa laga faa'iidaysanayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haa camal walba ouna ilaahay subxaanahu watacaala ouna kuu gargaarin walaalayaal, camal ikhwat alkiraam, camal walba ouna alla subxaanahu watacaala ouna gargaarkiisu ku jirin ama uu ilaahay addoonka ouna u gargaarin, hee laa yumkin an yakuun, hadduuna ilaahay kuu gargaarin arrinkaasi mid dhacaya maaha. camal walba oo ilaahay xaggiisa loo tiiriyo ama ilaahay wejigiisa loola rabo waxa ilaahay wejigiisa loola rabaayna aakhiri adduunyada wuxuu faa'iido ayuu leeyahay. haddii ilaahay wejigiisa aan lala rabinna qofka anfici maayo. waxaa laga yaabaa adduunyada inuu qofku wax yar kusoo gaadho sida gaalada, laakiin aakhiro waxba loo qori maayo. markaa haddii aan ilaahay wejigiisa camalka loola jeedin, wuxuu noqonayaa dumaa, wax bura buu noqonayaa. wayadmaxil wayatalaashaa, yabtul wayadmaxil wayatalaashaa, intuu burburo baaba'o ayuuna waxba noqonayn. haa sida allah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay afcaasha ay sameeyaan gaaladu. ilaahay subxaanahu watacaala suuratu furqaan aayadda 36aad muxuu ku yidhi waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manthuura, waqadimnaa waxaan u qastinay buu leeyahay alle oon u kicitinay ilaa maa camiluu waxa ay camal faleen min camalin oo camal ah gaaladu adduunyada ay ku sameeyeen, fajacalnaahu waxaan ka yeelnaa buu leeyahay kaa habaa'an dambas baan ka yeelnaa buu leeyahay alle subxaanahu watacaala manthuuran la firdhiyey, yacni waxaa laga dhigayaa dambas la firdhiyey oo waxba noqon maayo. sidoo kale suuratu ibraahim alla subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay oo yidhi mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa adalaalu albaciid. ilaahay subxaanahu watacaala ramaad ayuu ku tilmaamay markaa. waladiina kafaruu, sidoo kale suuratu nuur aayadda 39aad alla wuxuu leeyahay waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabahu dam'aanu alaaya, wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala suuratu nuurna uu ku tilmaamay acmaasha ilaahay wejigiisa aan loola jeedin ama gaalada acmaashooda hee wuxuu ku tilmaamay dhalanteed, shay aan jirin buu ku tilmaamay markaas, ayna helayn markaa. haa haddaba waxyaalaha ay bixinayaan ay ilaahay jidkiisa kaga hortegayaan mayna millions baa lagu bixiyaa dacwadda ilaahay in lagu hortaago. gaal iyo khayr iyo gaalan cid ahaynba caasiba ninkii wax ku bixiyana ilaahay subxaanahu watacaala suurata anfaal wuxuu yidhi fasayunfiquunahaa thuma takuunu calayhim xasratan thuma yuqlabuun, alla wuxuu leeyahay
way bixinayaan maalkooda adduunkan ay ku bixinayaan iyagoo dariiqa ilaahay kula dagaalamaya, jidka ilaahay kaga hortegaya, oo dadka ilaahay aaminsan markaas la dagaalamaya. ilaahay wuxuu leeyahay haa, way bixinayaan, waxayna noqon doontaa iyaga nadaamo ayay ku noqon doontaa. marka lagu ciqaabo, nadaamo ayay ku noqon doontaa, anfici mayso, darajana kor u qaadi mayso, ilaahay uu baabiin doona markaa. sidaa awgeed qur-aanka walaalayaal waxaad ku arki doonteen in badan isagoo ka hadlaya kaafiriinta ama kufaarta acmaashooda iyo waxa iyo juhdiga ay bixiyaan iyo kaydka ay maleegayaan, ilaahay wuxuu mubaasharatan qur-aanka uu ku xukumay fii dalaal, fii tabaab, daahib wa mudmaxil. haa, wuxuu leeyaa alla subxaanu ku tilmaamaa qur-aanku dadaalka ay bixinayaan diinta kaga hortegayaan, he, mubaasharatan inuu yahay mid lunsan, mid khasaara, mid tegaya, mid aan qiimo lahayn. haa, haddaba ha ka cabsoonina ilaahay acdaagiisa, shirqoolkooda iyo dhagartooda. fa ina allaha yakfii cibaadah almu'miniin dalik, allah subxaanahu watacaala addoomihiisa mu'miniinta isaga ayaa kaga filan. suuratu zumar alle wuxuu ku yidhi alaysa allaahu bikaafin cabda, ilaahay miyuuna ahayn mid ku filan addoonkiisa. bala, nacam, ilaahay subxaanahu watacaala mid addoonkiisa ku filan weeyaan. haa, culimmada luuqaduna maxay dhahaan walcabdu huna mufrad mudaaf ila almacrifa, waa mufrad ama waa keli loo idaafiyey macrifo, macnihiisuna waa jamac. sidoo kale qiraa'o kale oo mutawaatir ah waxaa ku sugan alaysa allaahu bikaafin cibaadah, haa, ilaahay miyuuna ku filayn addoomihiisa oo dhan, addoomihiisa mu'miniinta. walaalayaal, qiraa'aadkuna iyaga ayaa isfasira qaarba qaarka kale. haa, iyagaa isfasira markaas. haa, haddaba alla subxaanahu watacaala ilaahay isaga ayaa ku filan. haa, wax walloo cabsiya isaga kaga filan, wax walloo makruuhoo dhibaya isaga ayaa kaga filan. makriga ay wadaan makriga ay acdaaga ama cadowga ilaahay ee addoommada mu'miniinta ay ku wadaan ilaahay baa kaga filan, sharkooda ilaahay baa kaga filan, nooc walu leeyahay markaa. laakiin maxaa ku waajib ah mu'miniintiina inay aaminaan oo xaqiijiyaan cibaadada tabaaraka wa tacaala. fahaada huwa alasl alkabiir, kaasi waxa weyaan waa asal weyn, waana aasaaskii loo baahnaa qofku inuu cibaadada markaa muujiyo. haddaan walaalayaal cibaadada aynu xaqiijinno, ilaahay baa wax walba markaas inaga filan. haa, ama waxa ilaahay subxaanahu watacaala, waxa ilaahay wejigiisa aan loola jeedin ee ha lagu ammaano ama ha lagu sheegsheego ama ilaahay kheyrkii wejigiisa loola jeedo, hee, laa yaduum walaa yabqaa, ma daa'imo, baaqina ma noqdo, qabuulna heli maayo. haba ahaada markaas khayr fara badan, xitaa haba ahaada markaas shaygaasi shay wanaagsan, ama haba ahaada camal wanaagsan, camal saalix ha ahaado, waqad yakuunu dacwa, waxaa laga yaabaa inuu yahay mashruuc dacawiya, sadaqaad la bixinayo, masaajid la dhisayo, khayr la samaynayo, ceel la qodayo, haddii waxaasi uu wax wanaagsan yahay. laakiin waxa uu ku dhisan yahay ama aasaaskiisu uu yahay istustus iyo sumcad raadis iyo maqaasid faa'ida iyo faasida, yacni ujoodooyin faasid ah, fayakuunu daalika mudmaxillan, kaasi wuxuu noqonayaa mid baaba'aya. haa, walow xataa waxa aad bixisay haba ahaado milyaardar, bilyanis ama milyanis, intaa qiimihiisu ma noqdo, haba ha ahaado, ama intaasoo bilyan, ama intaasoo milyan ha noqdo, ama intaasoo triliyan ha noqdo, waxba kaasi ku anfici maayo. laakiin waxa walaalayaal suuragal ah acmaashu inay yar tahay, yacni acmaal qaliil ah wa binafaqaatin qaliila, wamaca dalika yubaarikuhu allaah, waxaa laga yaaba walaal nafaqada qaarkood inay shaygu uu camalku camal yar yahay, waxaad bixisaa inuu wax yar yahay, laakiin ilaahay baa barakeynaya haddii ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa loola jeedo. haa, arrinkaasi walaalayaal waa arrin muhiima, waxaana sugan haa, nebiga sallallaahu calayhi wasallam la faray inuu ku tukado masaajidka ilaahay subxaanahu watacaala dartii loo aasaasay.
waxaana laga nahiyey inuu rasuulku aw ku tukanin masaajidada ilaahay dartii marka aan loola jeedin. Haddaba rasuulka alle subxaanahu watacaala maxaa lagu yidhi? Haa, waxaa yacni inaad ku tukato waxa oo waxa weeyaan aad ku tukato waxa u xaq badan masaajid aad ku tukato waxa u xaq badan. Rasuulka ilaahi subxaanahu watacaala suura tooba uu ku yidhi masjidun, masaajid lagu aasaasay ilaahay taqwadiisa oo ilaahay wejigiisa loola jeedo, kelmadda ilaahay kor loogu qaadayo, oyna ujeeddo kale laga lahayn. Kaasaa maxaa nabi maxamed lagu yidhi axaqu an taquuma fiih, kaas ayaa u xaq badan inaad marka aad ku tukato marka. Haddaba walaalayaal, tabaaraka wa tacaala suuraddan weyn ee suuratu lfaatixa alle wuxuu leeyahy iyaaka nacbudu, oo fii aaya aayad kalena alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ilaah wuxuu leeyahy waxaa tidhahda addoomo allow iyaaka nacbudu. Suuratu adaariyaatna alle subxaanahu watacaala muxuu ku yidhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, umaan abuurin insiga iyo jinka inay caabudaanun maahina. Biaqwaa siiqa min siyaqi lxasr, wuxuu ilaahay markaa ku xusay siiqooyinka la yidhaahdo siiqatu lxasr, koobitaanka ta ugu weyn waana waa maxay? Wahiya annafyi walistithnaa, in marka nafyi la yimaado diidmo haddana laga soo reebo marka, wax la nafiyo haddana wax laga soo reebo marka. Sida ta ku timiday kalimatu tawxiid, laa ilaaha waxaa tiri ilaah ma jiro soo maa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, istithnaaguna waa maxay? Ila allah, alla maahine. Sidoo kale xagga luuqada culimmada luuq waxay dhahdaan laa kariima ilaa zayd, deeqsi ma jiro zayd maahine. Yacni eeg, markuu nafyi baad la timiday, cid deeqsiyi ma jirto zayd maahine. Ama walaa shujaaca ilaa camar, ama walaa shujaaca ilaa saciid oo kale, geesi ma jiro saciid maahine. Haddaba culimmadu waxay dhahdaan, culimmada usuuliyiintu waxay dhahdaan wa aqwaa siiqa, waa siiqada xasriga ta ugu adag ee ugu weyn weeyaan. Waxaana qowlkaasina waa qowl qowlul usuuliyiin wa ahlu luqa. Haddaba alla subxaanahu watacaala in la xaqiijiyo cibaadadiisu waa waxa uu ilaahay inoo abuuray, qur-aankana uu inagu faray. alla subxaanahu watacaala qur-aanka shay ugu horeeya layna far ama ashyaadii ugu horeeya waxaa ka mid a yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum alladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. ilaahay dadkii oo dhan buu la hadlayaa, dadow ilaahay caabuda, rabbigiin ah idinka idin abuuray idinka iyo ummadihii idinka horreeyayba si aad alla ka cabsi u heshiin, ama si aad ilaahay subxaanahu watacaala aad uga baqdaan. alladii jacala lakum alarda firaashan, allaha arlada idinka yeelay gogol, wasamaaa samadana binaaan dhis idinka yeelay, wa anzala idinka soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda maan biyo, fa akhraja bihi biyahana ku soo saaray min athamaraati midho aad ku noolaataan, midhahaasoo hee risqan lakum yacni risqi idinka idiin ah. alla wuxuu leeyahy falaa tajcaluu, ha u yeelina lillaahi alle andaadan, kuwa u dhigma, wa antu walxaal antum idinkuna taclamuuna, aad ogtihiin. haddaba alla subxaanahu watacaala markii uu xusay nicmooyinkii, hee nicmada muxuu xusay? Nicmada arlada, arlada inuu ka dhigay markaas gogol, samada inuu dhis ka dhigay, kullu daalika maxaa loo sameeyey? Ilaahay towxiidkiisa in la xaqiijiyo, haa, iyo cibaadada alle in la xaqiijiyo markaa. walidaalika, haddaba sidaasoo kale walaalayaal, hee qalad weyn waxaa ah in ilaahay subxaanahu watacaala aw addoonku waxa aw rabo intuu ilaahay ka jeesto aw adduunyadan dalbo, yacni inuu wejigiisa adduunye u jeediyo, adduunye uu raadiyo oo ka jeesta markaa, yacni waxaa runtii qalad kabiir ah walaalayaal. qofku isagoo og waxa loo abuuray, intuu ka jeesta cibaadadii loo abuuray, inuu u jeesto adduunye dhammaanaysoon isaga markaas anfacaynin. haddaba walaalayaal, mataalibta insaanku, haa, mataalibta ama insaanku waxyaalaha muraadka uu leeyahay, waxaan rabaa un ilaahay subxaanahu watacaala in uu weydiisto, ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. sidoo kale waxaa khata walaalayaal, haa,
إن أي اهتماماتك الدعاء أي نقضان وحن إلهي غير كي أهين سووا عمل وناسن سمينيا إنو مركا هدنا أو هلغاش شيء وحا قفك أو السمايو أرن كان وحا لو باهي ولا ليال إن لو برا رجو مركا إن إلهي سبحانه وتعالى كليجي لو جهديو عبادة الله سبحانه وتعالى كليجي مركاس وحول مراد كاج أدوي ديسته عبادة مركا الحقيقي جسو سيدا أوجد أي أيوة الله سبحانه وتعالى ها أي رسوشي الإلهي أو فري رسوشي إنا يكون دهدان دد كودي أما تل كودي لودري أما أقوامتي لودري اعبدوا الله ما لكم من إله غيره سورة أعراف إلهي عابدة إله كلا أو جراي أو حق لغو عابدين الله هين مجرين سيدو كلا ولا ليال ها وحا مهيم آدي آد مهيم أولا ليال ودرسي نوع رسوشو عبادته ده عبادة سنين إن إلهي كل جود أي وجهي سأكره بين وما أهاني رسوشو كو الدوروين يعني معلن كدورة في الصمينة يا ما كورسة بحنا جاي كورسة ينتو بحيو كاتك حتى ما جي سنة حصلت لقمة يا بصمة لكن رسوشو سامها يجو برسنتيشن يجو الدورة يجو كورسة أي بحنا يا ماها أو أي مال كل ربان أما أي وجه كل ربان أما أي دنك ليهين لا مال يجو رسوشو مرن بمي ويدي سن بشر كي الله صادر من دتك الله صادر مال دتك وحبري ينسى إلهي سبحانه وتعالى وحران أي نارنا مركا أو جبت بعدان سدا أوجد ولا ليال آد بيم هي متهي أرن كان سدا أوجد أيا إمام الشاطبي رحمه الله وحليه إلهي dadka wuxuu ku abuuray maqaalib baahiyo baahibo ku abuuray baahidaasina waa maxay qofku inuu guur u baahan yahay cabitaan u baahan yahay cunitaan inuu u baahan yahay wama ila dalki wixii la halmahla hadaba arintaasi markii ay nafta ay ku abuuran tahay oo nafta ay u baahan tahay ayna ka maarmi karin he ilaahi subhanahu wa ta'ala quraanka la inama farim la inama amri way nafta waxa u baahan لكن إن جم حلا إن فري عبادة الله إن فري سأوجد كمسو أرورين قرآنك مؤكدا إن لا يرهضن منكو أمر رجو دمر كودا وإني أقل مهضان لكن قرآنك وإشاري وإن نفتا أباهن والله سبحانه وتعالى محيري فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم مركي لقى صور رمي إن صيامك إن دمرك bilowgii oo ahaa in cunugu xaaskiisa uu la seexaraanay hayb ayuu Allah subxaanahu wa ta'aala markuu baneeyey ayaa calaa sabiil ibaax ayaa markaa sida loo sameeyo oo nafta u baahan oo iyadaba kugu riixaysa qur-aanku sidoo kale cunitaanka iyo cabitaanka haa waxa uu tilmaamo uun calaa sabiil imtinaan isu galad sheegasho allah subxaanahu wa ta'aala suuratu lmuminiin wuxuu ku yidhi yaa ayuha arrusulu kuluu min aلطayibaati wacmaluu saalixa سدوك الله سبحانه وتعالى سورة المؤمنين محوكم ما كلوا من الطيبات وأعمالوا صالحة معناه إذا مركز محيته ولال وحو يسبر بدق الله سبحانه وتعالى أعماش وناكسن يباهيدا قف قف باهيدا أوليها وإله باكو أبوري أعماش وناكسن إنه لي ما دلوا بهيها سد أذقوا باهنت أنا ذو حنتو سد أذقوا باهنت أنا ذو حبتو سد أذقوا باهنت أنا ذو سته أي أذقوا باهنت النفط أذن أيوب باهنت الروح ذاذو إن عباد الله تمهدو وإله أي كحرنتو si marka aad badbaado marka aad u hesho hadaba walaalayaal masaa'ishaasi waa masaa'ir runtii aad iyo aad muhiim u ah loona baahan yahay in lagu baraarugo hadaba cumuumu naas allah subxaanahu watacaala dadka si guud buu ula hadlay muxuu yidhi yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban ha idan alcibaada hiya alghaaya hadafkeenna iyo ujeedadeennu waxa weeyaan iyo ghaayaheennu waa maxay walaalayaal waa cibaadada alle in la xaqiijiyo weeye markaas ragcad walnana markaa waynu nahna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin insha allahu tacaala waqtigii ayaa iska soo dhawaaday laakiin insha allahu tacaala si kooban ayaan nuqaada soo socota ama arrimaha soo socota aan usoo koobi doona insha allahu tacaala hada walaalayaal aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaynu xoogga saarno oo qasdigeennu aw noqdo in allah subxaanahu watacaala aynu ku xidhanno haa daacadiisa النبي صلى الله عليه وسلم سيدا أوجد أيوه حوري
أحب البلاد إلى الله مساجدها. إلهي بلاد كيسة أما إلهي وأبوري على تلوج عليها ومساجدها. وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. ماشي إلهي لوجو إله وجو عرب بدن يهي عرض إلهي تعالنا وأسواقي لا بد فرقه ودحينا محوي هي مساجد كذكر إلهي خير بالوهي عبادة الوهي أسواق بنا محل الوهي ذكر جيبا لجت يستي والدنيا أيام مركا لجو مشغول سن يهي إذا ولا عليا المسايش أسودا ومسايش أنتي آد يا آد أمهيم أه لون باهني هي إن إنه مركا إنه كبر أروبنو ومركز لو باهني هي إن لجو برارك سنادو aadna markaa ay muhiim u tahay in Allah subhanahu wa ta'ala aan isku xidno Ilaahay subhanahu wa ta'ala kelmadan aakhirkeeda waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo kuwa markaas wax tar ka hela waxa ay maqlaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidoo kale waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo kuwa ku hanuunsana xaq Ilaahay Ilaahay waxaan weydiisanayna kuwa nin dhinta ilaa uu naxariisto كوين بوكان إله إنو عافيو ها إله كو يدا مبتلين تا إلا امتحامين إله ربي جيو عافي إله ربي جيو واحد كي يشاء آخر ككلمة ديدا كلمة توحيد لا إله إلا الله إله الدنيا آخر بعدان كو يدي سني إله ربي جيو قرآن كواحد كي يشاء ربيع قلوبنا كو قلوب تيدا مركز قوية وقلوب تيدا أكو تدبرتو ويفهنتو mid marka nuur uga dhig laabteeda ilaahu rabbigayow mid murugtayada geey ilaahu quraanka ka yeel ilaahu warwarkayaga iyo walbaharka mid geey ilaahu rabbigayow ka yeel ilaahu rabbi waxaan ilownaan ilaahu rabbigayow na xasuusi wixii aan jahil kanaa ilaahu rabbigayow na bar ilaahu rabbigayow waxaan ku weydiisanaynaa kuwii lagu xareeyay inaad naga dhigto ramadaanka naarta ilaahu naarta nagu xareey ramadaanka ilaahu rabbigayow dambi aan ku weydiisanaynaa walaalaha ku dadaalaya marka duruustan duubitaankeeda ee waxa weeyaan habeen iyo maalmo fadhiya kuwan ilaah rubiga kuwana waxa leenahay acmaashooda ilaah miisaanka xasanaadka u saar guud ahaan ilaah rubiga waxaan ku weydiisanaynaa dembigeena dhaafto janno ayaan ku weydiisanaa rubiga wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.